dhaawadayaal waxaan ku sugannahay mawlaca sheekh axmed guure cabdi ee xaafadda bakaay madow ee degmada dharkiley ee magaalada muqdisho galabta waxaa halka ka socota banaanbax ziyaarad sheekh axmed guure cabdi oo ka mid ahaa mashaaqiintii ka aflaxday sheekh muxyiddiin macalin maxamuud almashhuur sheekh muxyiddiin alcili alqaadiriy sida aad xilqada uga jeedaan galabta waxaa ka soo qabgalay banaanbaxa ziyaaradan dariiqada qaadiriya gaar ahaan dariiqada uweysiya ziyaarada inta isocotay waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaqiintii iyo axbaabtii kasoo qayb gashay ziyaaradan. Waxaan galabta taaganahay banaanbixii weligii ilaahay sheekh axmed guure oo ah ziyaaradiisii 12-aad oo maalmahanba ay soo socotay, qur-aankii akhriskiisii ay soo socotay, haddana loo taagan yahay banaanbixii caawana ay tahay dhafarkii hadduu ilaahay alla idmo. Ziyaaradan waa tii 12-aad. Sheekh axmed guure waxuu ahaay khaliif sheekh muxyiddiin cali ayuu ahaay khulafada waaweyn oo sheekh muxyiddiin cali ayuu ka mid ahaay. Waxaa ka farcamay macalimiin badan, mawlacyo badan. Sheekh axmed guure wuxuu aad ugu taagnaay fidinta diinta islaamka iyo u khudmaynta dariiqada ayuu u taagnaay. Maaragtay wixii oo tabcaydana maanta waa maxa maanta taagan oo maanta 12 sano iyadoo la taagan yahay makhluuqaan dhan isugu yimaadeen dhammaan dariiqooyinka kala duwan oo ka soo qayb galeen ziyaarta aabbay sheekh axmed guure cabdi waa u mahadcelinayaa. Waana ziyaartii 12-aad. Dhammaan dariiqooyinka waxaan leeyahay oo inaa waxaan ajiyo muradkiina la sahlo dariiqadana karaalaha ka dhigo. Sidii sheekhana shaawaas sheegay, sheekh axmed guure wuxuu ahaa khaliif sheekh muxyiddiin cili, wuxuuna ahaa qulufada midka ugu yar, wuxuuna ka farcameen dariiqooyin aad u badan, mashaayikh aad u badan, iyo macalimiin aad u badan, madaaris aad u badan. Maanta oo maalin Arbaca, bishii soonfur ay tahay 24, waxaan joognaa ziyaarada sheekheyni sheekh axmed guure cabdi oo ahaa akaabirtii qulufadii ugu waaweyneed sheekheyni abkoy sheekh muxyiddiin alcili ka mid ahaa awliyada ilaahay ka raali noqday, ahlu fadliga ahaa, u qidmeeyey diinta ilaahay, dariiqada u qidmeeyey, ku caanbaxay masaakiinta iyo agoomanka iyo ducafada, u kaalmeyntooda sheekhii ku caanbaxay, diinta ilaahayna maxaa tiraahdaa jihaadkeeda u maray, ka mid ahaa mujaahidiintii diinka u juhdiyeen, habeenkiina u soo jeedeen, maalintiina maalkooda iyo nafsadooda ku bixin jireen. Sheekha Allah ka raali noqdo, waxaad ka garan kartaa fadliga iyo sharafka iyo karaamada Ilaahay siiyey, sida maxaa tiraahdaa dikri sanawigiisa loo tacdiiminahayo dadka iskugu soo xaadirayaan. Galabta waa galab kale iyadana galab khayraad ah. Waxaan taagannahay xadaradii sheekheyni weynaa sheekh axmed guure oo aan ognahay inuu ahaa sheekh jaliil ah oo diintan wax badan usoo qidmeeyeen, kana mid ahaa mashaayikhda waaweyn oo zamankiisii hoggaanka diinta ahaa. Sheekha wuxuu arooraa dariiqo ahaan usradiisi wuxuu arooraa sheekheyni weynaa sheekh muxyiddiin cili ayuu arooraa. Marka qulufadii sheekha ka farcanta ayuu ka mid ahaa, waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala karaamada cizada siiya ayuu ka mid yahay.
gabagabada siyaarada waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mashaaqiintii ka soo qayb gashay siyaaradan, kuwa oo dhammaantood u duciyay jameecooyinkii iyo ahbaabtii ka soo qayb gashay siyaaradan. Rasuulillah, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiu al-aliim wa tub alayna ya mawlana innaka anta at-tawwaabu ar-rahiim بحق القرآن العظيم ونبي الكريم. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلحنا واستصلحنا وأصلح كافة مشائقنا، واجعل أمورنا بأيدي أخيارنا، ولا تجعل أمورنا بأيدي أشرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. ديالتي اللي صورت أيانتا القرآن كي لسوء أغنيناي توصلاتكي لأغنيناي إخلاصكي صلواتك رسولك كل الله قاسي الله كثوابي لا يذكي زبنات كان الله كسالو كربضين الله كفيد عيبتين الله كسرو حاجات كان الله كسوبي أولادي شيخ الشيخ أحمد قول إلا يغن عبر كي كوة مقن إيه كوة جوغة إيه أولاد وضع وريدين توضع كل الله عبر كي إلا يذكي جماعة دادكي سوبي ما دي ماشا مشايخ دي سوبي تبيت دعا دوضع إيه أنا قوضع إلا أنا قوة عبشر يساني أيضاً أنا أبشر إن شاء الله سانتي أنسوق أبني سعودي مبارك إن شاء الله إلى إذا كسر الله كنيه تلكنه تلك نبض الله كنيه تلك نبض الله كنيه تلك نبض الله كنيه أبالت آدم الله نو نوقد نيه فابن أنت رب الله نوقد بدله إن شاء الله. محمد ودني سلام تي في مولع شيخ أحمد قوري.